إن كستو أي جيران سومالي آد يادو ترابضان وادهجيه عافيمات كوصو دون تا حرومها مغردنتيس اي كويا لا مغالة دان إستنبول اي مغالة دان أنكرا داد كاسو ككلي ما داد دافاها عالمكا هادنا واحد جيرا قار فرابضان او كمي دا سومالي دا كوردقان مغالة دان إستنبول اي مغالو إنكا كلي ودن كتوركيغا او ييغونا سيدو كلي ادهجي عافيماتو سو دون تا حرومها مغردنتيس داد كاسو واحد كمي دا كافيو آسم عبداللهي وأنا halkan maanta kula kulmay aad iyo aad baad ku salaamay Istanbul waxa jooga muddo 5 sano ah waxaan ka mid ahay ardayda Istanbul joogta oo ku nool maxaad bartay markaa waxaan bartay health management waa maamulka caafimaad ha maamulka caafimaad ka gartay ka waran magaalada Istanbul muddo dheer baad ku noolayd waa magaalo sidee Istanbul waa magaalo weyn waa magaalo waxbarasho ardayda qeyb joogan dadka qeyb dalxiis u imaadaan dadka qeyb ay degan yihiin marka magaalo saas ah waxa jira dabcan dad fara badan iyaguna caafimaad u yimaada Soomaa ha dad badan caafimaad u yimaada jira dad badan oo ayaga ku nool dadana caafimaad u taga isbitaalada sida aniga oo kale oo mega dentist u yimaaday dhaqtarka ilkaha haddii ku weydiiyo maxaad ku dooratay mega dentist mega dentist waxa ku doortay waxa jira dad badan oo asxaabteeda ah oo igu dhow oo tagay oo ka sameystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen marka dadkaas oo yaani adeega oo mega dentist farxad galiyay marka sidaas darteed anigana saasan ku imid oo madama dadka ii dhow ay zaid oga helen oo ii sheegeen isbitaal fiican uu yahay saas darteed anigana waa imid marka adeegyada aad jeegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad galiyeen adigana sidoo kale ma ku qanacday ha aniga laftirkayga waa ku qancay waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha iiga xiray bir kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhamaadeen meeshooda marka waxbarashadaadii maadaama shahaadadii hore aad qaadatay ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale ku qorshaysaa waxbarashadaydii ardayda waxa ku jira sanadkan qalin jibisay oo haddaba qalin jibiyay marka insha allah laga yaabo inaan bilaabo master ama shaqo waxyaalo badan aan ku fakarayaa jirta hadda aad iyo aad baad u mahadsan tahay nasiib wanaagsan baan ku rajaynayaa mahadsan tahay adiga